Abuduwaq waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu populationka badan deegaanada Galmudug. Hase yeeshee, waxaan ka jirin adeegyo badan oo bulsho, kuwaas oo inta badan ay helaan bulshada kala duwan ee degmadani Abuduwaq. 2016 ayaa system solar ka horreeyay laga taagay Abuduwaq, iyadoona wajigiisii labaad laga taagay 2018. Mana jirto ilaa iyo haatan wax dayactiro hele. Guud ahaan baa wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha ayaa ah kuwa system solar-koodu ama layrarka cadceedda ku shaqeeyo ay yihiin kuwa dansan. Waxaysan helin dayactir iyo weliba in dib loo beddelo ama kuwa cusub lagu soo kordhiyo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in magaalada ugu weyn uguna populationka badan Galmudug ay haatan haysato dayac layr la'aana ama wadooyinkeeda waaweyn ay yihiin kuwa mugdiya? Haddaba qaar ka mid a bulshada ayaa arrintaasi ka jawaabtay, sidoo kalena baaq u dirtay maamulka iyo weliba cid kasta ay qusayso in dayactir lagu sameeyo solar systemka degmada. Horta marka koowaad aad baan u salaamayaa shaqaalaha iyo manajarka iyo maamulayaasha TV-ga Sooyaal. Marka xigta, magaaladan in badan waxay qabtay dayac, la dayacay soolaradii ku shaqaynayay ilayska cadceedda. Annagoo ka faa'iidaysan karnay, heli karnay magaaladan bilicdeeda inaan ku hagaajinno, heli karna in si contribution aan ku dayac tirano. Marka koowaad, horta kan maamul ahaan, maamulka degmada Abuduwaq waxaa laga rabaa inuu dhiirigeliyo si dadku ay u sameeyaan horumar. Waxyaalo badan baa jira, soolarkan waa la helaa, haddii la raadiyo deeq bixiyaal bixiyaa jira. Xaafadaha magaalada wadooyin waaweyn oo mine ah ayaa jira oon lahayn. Matalan, hadda xaafadda Horseed oo lixda xaafadood ka mid ah, qiimeyn la sameeyey hadda kahor waxay leedahay laba soolar bay leedahay. Xaafaddaa dhan laba soolar baa ka taagan, wax kale ma lahan. Marka waxaa weeye baahi badan oo loo qabaa jirta soolarka. Kan maamul ahaan waxaan rabnaa maamulka degmada, kan Galmudug ilaa federaalka, in ayna soo gaarsiiyaan solar systemka ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa tuulooyin yaryar adoo maraya in solar systemkii xataa wadooyin, meelaan wadooyin uusan marin inay ku yaalaan. Abuduwaqna wadooyin waaweyn oo mine ah oo xaafadahii ku dhex yaala in ay gudcuriyo mugdi tahay. Waxaa kow ka ah soolarkii loogu talay degmada oo laba weji lahaa. Wejigiisa koowaad degmada laga muday 2015, kii labaadna laga muday 2018. Ma shaqaynayo, wuuna dansan yahay, magaalada habeenkii waa dansan tahay. Dayactirkaas aadka u ballaaran oo degmada ka muuqdaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan hawshan degmada aad buu macnihii u dansan yahay, wax horumarana degmada kama socdaan. Qashinkii baa wadooyinka dhooban, dhagax baa wadooyinka dhooban. Dayactirkaas iyo howlaha ballaarana waxa mas-uuliyad ka ah maamulka degmada. Saad ogtihiin, magaaladan waxay 7 sano in mugdi ah kusoo jireen maamul la'aan, dil baa ka socday, wax horumar la'aan ka socday, canshuur la'aan bay ahayd. Haddana waxaa la keenay maamul ka daro dibi dhar ah oo kii hore ka daran. Anoo magacaygu yahay maxaa Asad Awle, ka hadlaya dansanaanta soolarka ilaa laga soo bilaabo 2017-2018 iyo xilligan oo lagu jiro 2020. Dabcan soolarka magaalada oo dhan qaybo ka bidan oo ka mid a waa dansan yahay. Laga yaab magaalada gudaheeda, hadda international meeshan oo suuqa dhexdiisa ah, walaa xaafadaha. In dowladda Galmudug iyo waxaa ka mid ah inaadan lugeyn karin oo caradii mugdi tahay, oo adiga aadan lugeyn karin oo lagugu dhacayo taleefankii oo kaleeto ama waxyaalo kale oo muhiima aadan la lugeyn karin. Xataa maxaan ku dhahay, aadan mari karin moodo dhulka waxyaala kama warqabtid badiya soomaa, waa meel mugdi ah. Marka waxaan leeyahay in dadka shacabka oo reer Abuduwaq, ganacsadayaasha iyo dadka mataqaanaayto waxgaradka, inay noo hagaajiyaan soolarka oo muddo badan naga dansanaa. Maxaan ku dhahay, iyo maamulka degmada soolarka oo de waqti badan naga dansanaa, oo de saxaafadaha badanaa aysan lahayn soolar ama mataqaanaa layr oo aan loo geli karin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga maamulka degmada iyo ganacsadayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka inay isku tashadaan oo ay sameeyaan maxaan ku dhahaayto ay layrka noo shidaan. Soolarada waxaan rabnaa in laga hagaajiyo, qof walba inaanan dowlad ku hadlayn, maamul aana ku hadlayn, qof walbow hortaada hagaagso, kan kale midba mida isugu yeero. Mugdiga miilo mobeeladii waa nalaga dafaa, waa ku ganacsan la'aanay mugdi soolarka markaa nalaga habeeyo. Markii laga soo tago in magaaladu haatan ay tahay mid la leleecaysa mugdi wadooyinkeeda kala duwan, ayna bulshadu ku qabaan dhibaatooyin, waxaa sidoo kale jira in aysan lahayn inta badan adeegyada kala duwan ee bulshada
ee ay degmooyinka kale ee galmudug ama asaaggeeda ay helaan. Waana mid inta badan ka timid dabacsanaanta dhinaca maamulka iyo dadka ku matala degmadaani maamulka galmudug iyo dhinaca federaalkaba. Maxamed Bashiir Cismaan Maxamed Xilif, Radio TV ga soo yaal, Cabudwaa.